waxa maanta magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay ururka daruuri ay ku boobeen ganacsaleeda baqarlayaasha magaalada Hargeysa munaasabadan lagu dafuurayay ururka daruuri ee ganacsaleeda magaalada Hargeysa ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga maayirka caasimadda Hargeysa gudoomiyaha Dahabshiil Bank qaar ka mid ah ganacsayaasha waaweyn ee dalka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay xogayaha ruuta ganacsiga ee Soomaaliland iyo gudoomiyaha warshadda Samson Foster Industry oo ah gudoomiyaha ka hawlgalay sidii ay ganacsaleeda baqarlayaashu ay u yeelan lahaayeen ur ay ku buhoobaan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa aniga ku hadlay afka ee ku hadlay magaca arrinta ganacsiga iyo ganacsatada guudba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ururkan maanta lagu daafurayo magaalada Hargeysa oo ah ururka baqarlayda magaciisa la soo gaabiyana la yidhaahdo daruuri weyne ururkani waxa weyn ururka ee warshadleyda oo maxamed shaqaga fadhiyo horumar badan bay ku sameeyeen ururkaasi waxyaalo badan baa u qabsoomay baqarlaydan maanta ururka samaysatana waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inay sidaasoo kale noqoto runtii kaalinta aanu ka qaadanay ururkan dhisidiisa inta badan baqaarada cabashooyin badan baa looga iman jiray cabashadaas oo ah wanaagu shirkadiinu xayaysiis nama siiso laptopyana lama siiyo kombiyuutarna lama siiyo qasaaladana lama siiyo way jira shirkada aanu suuqa ku tartamaynaa oo waxyaalahaas bixiya runtii marka anigu waxaan u aragnay waxaas inay yihiin temporary wax iska adyaalo ku meel gaala marka anigu talaahaan waxaan ku noonay umala ururkii ganacsatada lahaydeen anagu id kala qayb qaadana dhisidiisa ayaa ka fiican marka fikraddaas bay marka lala qaateen marka anigu waxaanu ka qayb qaadanay ururka sidii uu u jiro noqolaa urur jira oo shaqeeya xagga maalgelinta haday tahay xagga lawyerka iyo sharci yaqaanka la sameynaya ayaan ku taageernay runtiina ganacsatada baqarlaydu anagu waxa weeye waa baalasha aan ku duulo waayo suuragal maaha alaabada aanu iibinayno anagu inaanu dukaanada yaryar ku wareejino magaalada waxa nooga fiican oo markasta aanu muhiimadda saaraynaa inay baqaaradu alaabteeda iyagu wasacaan dhinaca kale gudoomiye ku-xigeenka ururka daruuri Barkhad Xaaji Cismaan ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda ururka uu leeyahay ganacsaleyda baqaarlayaasha waxaanu yidhi waxyaabaha loo abuuray ururka waxa weeye runtii waxaa dareemi kartaa maanta ururada siyaasadda cid aanu halkan ku socodsoonay ma jirto taasi waxay ka tarjumaysaa in ururkani uu danaha ganacsatada uu ka hadlayo runtiina ururada hadda jeer iminka la sameeyo waguma talagelaya danahooda una in dadka danweynaha iyo dadka dowladda awal hore dowladdu ma helin jirin meel ay nagala soo xaydo ma heli jirin dee dad saro warsaro ay dee wax ka dhegaysato annaguna waxaanu rajaynaynaa dhibaatooyinkii faraha badnaa waxaa dhacday mararka qaarkood rugta ganacsigoo kale ashkatooyinka iyo duruufo baran badan rag inta laga xiro waxba aanaan qabsan karno kolba wiliyadana naloo halhal naloo xiro laakiin maanta waxaan rajaynaynaa annaguna inaanu umaddee jirta noqonno ummaddana u faa'iidayno untiyo gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo afmeeray agaasimaha wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland iyo maayirka caasimadda Hargeysa waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maanta waxaa garateen inaad yeelataan ciwaan maanta waxaa garateen inaad yeelataan meel idinku soo hagaago waa shalay marka la yidhaahdo baqarlayda baqarlayda xaggeed ugu hagaagaysaadii meel meel looga hago ma jirin talabaad waxa weeye waxaad soo dhaweyseen inaynu wada hadalno waxaad soo dhaweyseen inaynu wada sheekaysanno inaad carqaladiinna wixii carqalada dareemaysaan ama dhibaato aad dareemaysaan wixii horumar la dareemayo wixii arrin la rabo in la horumariyo wax kastaba inaan ka wada sheekaysanno ururkan baqarlayda ah daruuri runtii waxaanu aad ugu faraxsannahay samaynta ururka aad samayseen ka wasaarad ahaan kulahaantii waan soo dhaweynaynaa run ahaantii annaga waa cidda ugu badan ee ay anfacayaan ururkan muxuu ahaa amba iskaashatada baqarlayda waayo waxa weeye waxaan ka wada shaqaynaynaa waxyaabo badan
عبد القادر محمد وحسن تلفيشك عالمي غاستر تيفي هرقيسا.